xafladda qalinjabinta Yale University ayaa ka dhacday hotel Sowe ee magaalada Boorama. xafladani ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay isla markaana lagu maamuusay ardayda dhamaysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada. munaasabadani ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Yale University, maamulka degmada Kaneer Gobol, ardayda qalinjabinaysay, waalidiinta ardayda qalinjabinaysay, wasiiru dawlaha arrimaha dibadda Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. ugu horeyn munaasabadani waxa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda oo Yale ahna kusimaha gudoomiyaha Khadar Cabdi Khayre ayaa ku go'aabiyay ardayda inay waxbarashadooda halkaasi ka sii wadaan si ay u gaaraan maktabad sare. waxbarashadiinii aad si guul aad ku dhamaysataan. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada gobolka, dalka iyo qaranka Somaliland kuwaas oo kaalin guul ka soo qaatay inaad dhamaysataan waxbarashadiina. kadib markaan arkay qorashada dastuurka qaranka Somaliland kaasoo ogolaanaya in la furi karo waxbarashada heerka sare anigoo ka duulaya tixraacayana sharciga iyo qodobada jaamacadda Yale kuwaasoo u ogolaanaya jaamacaddu inay furto kulliyado macaahid iyo takhasusad, sidoo kalena ay guddoonsiiso shahaadooyin, digrii, dibloma iyo certificate. markaan arkay natiijada diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Yale uu soo gudbiyey kuwaa kaasoo sheegaya inaad si wanaagsan aad u dhamaysatay waxyaalihii laydiga rabay. markaan arkay markhaati kacab oo guudada kulliyadaha kala duwan jaamacadda kuwaasoo iyaguna caddaynaya in waxbarashadii laydiga rabay aad dhamaysateen. markaan hubiyey kuna qancay natiijada iyo dhibcaha aad keenteen, ogaadeynayna waafaqsan tahay sifada sharciga jaamacadda Yale, waxaan halkan idinku guddoonsiinayaa si sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinkii, digriyadii, diblomooyinkii iyo certificateskii aad dhamaysateen. laga bilaabo maanta waxaa laydin aqoonsanayaa aqoon-yahano ku soo biray qaranka Somaliland, bulshada Somaliland. laga bilaabo maanta waxaa laydin aqoonsanayaa aqoon-yahano ku soo biray bariga Afrika, dunida Soomaaliga ku hadashay, dunida muslimka iyo adduweynaha dhammaantood. waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xuqaasha waxgaradka iyo marti sharaf kale oo iyaguna ku dhiirigeliya ardayda inay waxbarashadooda ayna ka caajisin heerkooda waxbarasho uu ahaado mid sare. waxa sharafna inaad igala soo qayb galno xafladan sida aadka loo soo agaasimay oo ah xafladaha ugu qiimaha badan leh ee laga qayb galo, sababtoo ah waxa weeyaan ubixii iyo ubadkayagii oo wax bartay dhalinyaro ardada sharafta badan leh halka maanta ku qalinjabinaysa, waalidada dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaa leenahay hambaliyo. waa maalin taariikhaysan weeye, waa maalin taariikh oo intii ka soo qayb gashay, waa maalin taariikh oo magaranaysaa waalidada, waa maalin taariikh oo magaranaysaa gabdhaha iyo wiilasha halka fadhiya maanta ee qalinjabinaya. waxaan adeerayaa yaabtiyaal leenahay hambaliyo. waxa weeye xilka Allah inagu asturaan leenahay. sharaf weyn ay ii tahay maanta ina anigoo matalaya afka ardayda aan halkan ku soo bandhigo farxadda iyo reerinta aan la soo koobi karin ee aan maanta dareemayo. fariin mahadnaq aan ugu dirayaa professorada iyo macallimiinta ma soo bartay cilmiga aan maanta naqaano. waxaynu wax walba na siiyeen intii Allah inta kalankooda ee aqoontooda ah ayagoo si hagar la'aan oo harbaxay mana tirsiiyay ardayda kale ee adduunyada ka jirta cilmiga ay leeyihiin inay yeelano. macallimiin waxay leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Professor Jeeka Cismaan Ciye oo halkaasi ardayda uu soo jeediyay dhambaal dhiirigelin ah balyeeyeen ardayda qalinjabinaysay cilmigaasi ay barteen aad u weyn dad soo dadaalayay oo goolkoodii koowaad in badan tiigsanayay. bini'aadamku waxa ugu farxad badan yahay marka uu tiigsanayo ama uu riyoodo ama uu hamiyo ee hamadiisaasi ay guul ugu dhammaato. waxaan runtii leeyahay كل لما تيتم بنسكو ستو مدينة تنبري ويجي مدينة وابد جوكتة
وعكوذ كل وزير كحجيكي مدحوينه يكون بدلية هيدا كنت كوريتشيو حموصدي وأنا عرفاتكم مقامنا ولسه حكي وزير وريتشي وزيركي وزارته كل يسمونه قابل لها عدة كوريتشي أنا حكي وزيرتك تقومتي عبد العيدان وأنا صاحبنا سو نبو كوكيلها مدح صراحة لبا نبا أنا يسوع حنباريو ومدح صراحة مدحوينها جمهورية الصومال مدن أحمد محمود سيران يوحيد عادي ومقعي كهضلية حفلة دعوة حنطولة يا نتخلص عبد الله أنا وزير في حالة وحي قرصوا هذه حاجة الساعات ومركز السيارة هاي وحيقول وحن جعلها هنا مقعي كقريب الشو وضحك هاي قصوا حلو واي ألبس نوي تفتمان أدوار حويان أردنا الرئيسية أنا وكهضلية مقع مدحوينها جمهورية الصومال مدن أحمد محمود سيرانيو يا مقع وزيرك وحبرشة يا تعليم تسريع عبد الله إبراهيم هبانه هالكاني وحن يا مقع أيضا كي أنا كتير وحن هذا هالكان وحن همبليو إنه همبليين يا أرضنا تام ما تقالق في قطعي بجد وين في قطع أرضنا قالق في قطعي هالك كان ماتا كودا ما يصير علمي جامعة هيك كوغان وحرن إن الله هاي أنا ما قاعد أقول هذا كي جواب همبليو السلام يا كمان فاميليجا إن هذا شيء ولا لا هاي معلمين تيجي صدر كلها صدر أحسن ما تاني أدخل في جامعة إير يونيفرسيتي بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وأنا أسوي حاجة جامعة إير يونيفرسيتي وحنا فاكولتي أوف ICT وحنا أقول فرصنا ما تنا كطلجي جامعة إير فاكولتي أوف كمبيوتر ساينس كانت لوان ugu dambeyn waxaa ardayda shahaadooyinka guddoonsiiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Mixile Boqorre oo dhiirigeliyay ardayda maanta qalinjabintooda loo fadhiyo waa Maxamed Axmed Muuse Roya TV Borama.